بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ilaahay ka baryayaa horta in ololaha aan isaga qaadayno inaan khair kala kulano dadkeenu ino dhagan uglaadaan ashuurta aan wax ugu qabanayna iska soo bixiyaan idinkana waxaan idin ka filayaa inaad si wanaagsan oo dad jacayl leh oo dadkiina ugu turaysaan albaabka marka ku garaacaysaan iyo marka wax weydiinaysaanba labadaba inaad si wanaagsan ula dhaqantaan oo dadku markaa inaga soo mahad sheegtaan ololahan muddaynu soo wadnay degmooyin badan oo magaalada ka mid ah ayaynu soo marnay oo aynu markaasi dhawaaqeyna gaarsiinay oo aynu ka soo codsanay markaa in cashuurta ay bixiyaan waxaa xusid mudan aniguna shalay ayaan degmada axmed dhagaxeen deganahay cashuurtii aan ku bixin jiray ee nagu baaqan jirin ku soo bixiyey xildhibaanadan halkan taagana xildhibaan waliba cashuurtii ku waajibtay wuu bixiyey ilaahay magaalada hargeysa waxa uu siiyey golo deegaan oo iyagu samaynaya waxay dadka ka codsanayaan inay sameeyaan dadkana ku khasbi mayno waxaanan aniguba samaynayn haddii taayadii aanu bixinay adigana muwaadin waa kugu waajib inaad taada soo bixiso shaqaalaha degmada koodbuur mid baan gaar ugu odhanayaa degmooyinku tartan bay ku jiraan degmadani sharafta ay mudantahay ma helayso haddaana helin shaqaale wanaagsan oo daacada oo wadaniyiina oo degmadooda jecel oo dadkooda ugu shaqaynaya sida ugu wanaagsan ugu shaqaynaya daacadnimo ugu shaqaynaya mushaharka yarin ogahay ee noloshooda ku filayn laakiin raalli ku ah inay sidaa ugu shaqeeyaan iyaga oo aan weydiisanayn wax ka baxsan adeega ay u qabanayaan inay ugu qabanayaan mushaharkooda oo keliya waxa dadku ay u gartaan xitaa inay siiyaana inaanay ka qaadan oo ay ku idhaahdaan maalinaan maanta ahayn iiga dhig intaan shaqada dowladda hoose ku jiro een shaqaalo u ahay ilaahayna iima ogola damiirkayguna isiin maayo inaan wax kaa qaato anigoo og waxaan qaadanaya inaan igu filayn baan kuugu shaqaynayaa taa taadana iska hayso markaasay dadku ina jeclaanayaan markaasay soo bixinayaan cashuurteennu ku leenay markaasaanu anaguna ku khasbanaanayna marka haynteennu fiicnaato inaanu idin kale noloshiina wax ka qabanno weli waynu suwanahay shaqaalihii wanaagsanaa iyo kii xumaabaa weli suwan goor muuse kala hufmaysaa kala haadismaysaa waxay kala hufmaysaa markay koodbuur hesho shaqaale wanaagsan oo xilligeeda shaqada yimaada oo xilligeeda ka baxa oo daacadnimo ku qabta sagsaaga ka yaqaan ka musuqa yaqaan ka magaalada qalluuciya idinkuma dhex noolaan karaya marka wanaaggu bartaasuu ka bilaabmayaa degmadana quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo inay horumarto waa degmo ballaadhan cashuur bixiye wanaagsan dad fara badani ku nool yihiin annaga sida ugu wanaagsan maamulka haddii la wala daadajinayaa khasab waxay nagu tahay inaanu daraasayno degmadan degmadani hal degmo miyay isku wadaysaa mise waa la kala jebiyaa wey maamulka la daadajinay macnaheedu waxa weeye dadkii baa maamulkii loo dhoweynayaa marka maamulka degmada koodbuur markay baaxadda degmada aynu eegno dadka markaynu eegno maamulkii aynu soo daadajinay miyuu wada gaaraya mise weli waxaynu u baahan nahay inaynu sii kala jebino maamulka haddana meel kale u sii dhoweyno xikmadda waa sidaas wey arrin layska baryayana maaha laakiin waxaa la rabaa layligani inuu muujiyo awoodda iyo dakhliga degmadani leedahay marka sawirku saas uu weeyahay shaqaalaha kale ee aanu ka keenay xafiiska xarunta dhexe iyo degmooyinka kale shaqaalihu tiradu ahaa waan garanayaa intuu maanta yahayna waan arkayaa hargeysna way arkaysaa ninka doonaya inuu dowladda hoose la meeraysto mushaarna ka helo shaqadeedana aanu qaban la meeraysan maayo isagaa iska tegaya ragga inta soo hadhay ee kala hadhi waayey nahays odhanina laydinma oga liisku miisku imanaya waa naloo keenaya ragga hadhi waayey sharafta dowladda hoose ku leedin baa helaysaan qaarkiin way ku dalacayaan waanaanu idin mahad celinaynaa kuwa hadhay ee isla laydinma oga iyagana waa ognahay marka tiradaha yare kusoo hadheen baa ku mahadsantiin inkastoo weli calaamadii dowladda hoose aydan ku faanayn shaarkii wada bixiseen
شارك أنا قب على حدو إن شاء الله هاي على مدة إنه الولي أنا شارك نيم بايد كحدر القف بايد كحدر لما قف صدق أتين لما صدق قف بايد كحدر صدق قف بايد كحدر شارك إن شاء الله قرينا معها شو دو حج شو دو شارك لي شار الله قرينا معها على مدة دول دوسا كتالا بعضنا دينا كرامين وينا نو شرف يلين كور كاس كي قرن سامبوكته لكن هذا نو شرف يلا إستجا لغو كرامين يا مركا ودود مرة سالو يا الله هالك دوري دو سامرة قبل دقشين كودود كوسو توري سال باكو كابقان كبياوس كجاك سفر ودود وكابقان كودود جوين يا وكابقان كمان درس عمارتي واحدة لدو كوا مجالدن يمامل كده مركو كواركو وكابقان يا كان عشوت بحنا ما قد صوصة صوصة تلوم جوري أو كصوصة لا لكن ما قاعد نقول يراه سي بريانو ده ترى كوربين كو قرينا أما حرشنا ما وطاي دكوات كاتي وحين دون إن شاء الله كرامة دعنا إنه لالنا إني نسوع لأنه كرامة إلكم بيدو كحرنتا إن إلا شرفة أستانتن إذا كعندي نكو شرتا وصل أول دقنتان وصلت كوش قيسان وصلت كولا هذا شان وحين وش قيننا dadkeena dhibaato badan dhibaato dhaqaale jirta wax laga yaab markay cashuur tiir weydiiso in qof kuma xanaaqo dhiigu ku kaco su'aalaha adigu xaq kugu leeyb ku weydinaya tii hore ku dhiyo maxaad ku qabato ku weydinaya 20 sano soo bixin maxaad ku qabato ku weydinaya waa su'aal xaq oo feera wey xaq wey marka inana ballanqaadka inuu sameeyayna insha Allah inuu wax ugu qabanayno waxaanu ka raali gelinaa qowdkeena qowdan sanadaha tagay laakiin waxa la rabaa karaamada in la soo celiyo marka ni walow driskana stone dadal ayaa ku haray iska xiro ku xarragood anaba waan xiranna wadigii ogaa waan xiranna xafiiskayga halkan fadhiisto waa ka dhinacay yar ka tabaanka yar isuran markasta operation u baxay waan iska xiran kara waa shaar qurux leh waa sharaf leh waynu badsanayna insha Allahu ta'ala iyagoo badan oo helina laakiin ninkii haysto la xiro ha qarinin insha Allahu ta'ala ID card-diina ninkii ID card ka haysto lagu tasuro dadaalkaasi inuu markaa u sahay qaadana saaka degmadan cududeeda iyo dhaqaale bixinteeda iyo cashuur bixinteedii wanaagsanayd daynu kana marka la idu ku daro wayno si laba laamaysa waxaanu ku faraxsanahay wada shaqeynta inaga dhaxaysay inaga bliska waxaanu mahadnaqay saraakiisha heeganka mar walba oo adkeynta nabadgelyada magaalada runtii iyaga la aan tood Hargeysa ay Hargeysa ahaateen hadii magaalada nabad lagu waayo cidna joogmayso ciidankeena inaga karaameynayna oo sharfayna oo ino soo jeedaan dhaxanta ino taagan yihiin iyagu baa mataqana duruufta ku shaqeynaya waa ognahay teena aan mar shaqaalahan kaga hadlay mid lamida ayay iyaguna ku shaqeynayaan iyagoo inaga hawl badan hawl aan seex lahayn oo nasasho lahayn oo maartay digti qoriga laga dajinay bay maartay hayaan iyagana waa u duceynayna kaalin weyn baynu ku leenahay qaybta Hargeysa inaga la inaga rabaa dowlad oo saka ahaan inaynu mustaqbalka wax badan la qabano bliska saldhigyada la hagaajino la dhisno saldhigyo ku habboon in dadkeena lagu xiro inaynu ka dhigno ayaa la inaga rabaa baabuurta ku shaqeynayna keenaa la inaga rabaa de goormayna waxa soo dhanqaban kareyna markiinu dadkeena gaadhno si fiican ugu shaqeyno cashuurtu inoo soo xarooto ayaynu inaguna markaa bliska intii nagu lahaana qabanayna iskaashiga bliskana runtii aanu af golaha deegaanka ku hadlaya iyadana aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa culimadeena aanu mahadnaqayaa waxa kaloon degmadan maaratay una mahadnaqayaa uguna wallahi runtii waa duco loo aqbalay inay guddi wanaagsan oo ay ka go'an tahay inay degmadan isbeddel ku sameeyaan in Ilaahay uu dooray odayaal muxtarima sharaf leh us qaatay go'aamo Hargeysa oo dhamaa kaga dayatay markii hore waxaynu doonaynay degmooyinka inaan doohabeen ku sameeyno xafiisiga guriga bangalada aan leego kale inaan dhisno intaas inuu nagu talagalkeenu ahaa maya bay dhahdeen koodbuur waxaanu u dhisaynaa xafiiska u qalanto waxa haysaana inta kalena anaga noo daaya saako halkaa la taagan yahay saak oo halkaa la taagan yahay shilin lacaga oo ay ballan qaadeen oo degmada lagu dhisay oo iyaga ku maqan ima jiro innaga oo dawladda hoosaan innaga oo dawladda hoosaana been mayna sheegina shilin lacaga oo loogu talagalay dhismaha degmada oo ana koonkii loogu talagalay furni aan ku jirin ma jiro iskaashigu markuu sidaa u xoogan yahay waa la guuleysanaya halkaa waxa ka soo socda markaa dhismo qurux badan oo sharaftiina reer Koodbuuro shaqaale ahaan ilaalinaya dhismuhu hadduu qurux badan shaqaaluhu qurux badanaya driskooda qurux badanaya timahooda qurux badanaya nin aad nin meel haboon markaad u samayso uu meel haboon fadhiisto moralkiisoo dhan bay isbedelaya isagana
ايش بدري لكن ضد بوران كحريصو ليس بوران تو كان يا دي ايوه كان يا وحكلو ايدين ايدين بشاره بل هداك ودياشاسي waxay horseedeen in dhismo imi ka badatan degmooyinkii kala yidhi dusubada degmada maxamuud haybe anana maye bay ilaahdeen anagana maya inta noo haysaan inteedii baan u keenaa dhismaha dhismo u eeg oo qurux badan baan u dhisan xafladii baan ka gimaa aniga de marka kood buureeg tusaale wax badan ku tahay odayaasha wanaagsan ilaahay idin siina waxay ku tahay waxay u tahay waxay tahay waa duco loo aqbalay baan dhahdaa wanaagiin un baa ilaahay si barakee maxay kale oo meesha meel halkan ku jira wax weey oo cashar iyaduna inaanu gudugudoonin xafiis qurux badan arintii ahayd in maamulka dadka aanu ku celino ayay doonayaan degmadoodii inay ogaadaan xafiisyada ma shaqeynayaan dadkii ma loo shaqeynaya markaa shaqaalo odayaashani wayna arkayaan dadku hadday idin ka soo cawdaan waxay odhanayaa kuwaas uma qalmaan degmadeeda inay ka shaqeeyaan dhaqankii yaraa ahaa ku dhex wareega degmooyinka nin halkan looga caali waayey in kolba la dhaa xafiiska dhexa tag degme hegbelaayo u beddel taasna ma soconayso qofku degmadu ama ku dallacaya oo dallacaad buu degmad kale ku tegaya isagoo sharfan ama demotion baa ku dhacayo halkaasu ku saqeeraya laguna eriyayaa dee sababale hadduu degmadan xumeeyey ma degmada kale u khayru sidaa maya wey laakiin hadduu degmo kale loo bedelay waxa loo bedelaya isagoo la karaamiyo waxa la leeyahay ninkana wuu dallacay hal istee buu dallacay koodbuur baa laga bedelay madax buu noqday titlekiisi baa isbedelay degmadaa kale ayuu shaqo ka haya laakiin nin halkan qalluuciyey oo saddex mitir waddada galay oo dembi lagu hayo oo lado xarunta dhexe tag ama degmo heblaayaha loo bedelo arrintaasi arrin laga dibi yimi weeyaan qaam cadcad baynu ka qaadana adeer halkaasaad ama ku dallacaysa ood wax ku noqonaysa ama lagugu eriyaya wey xarunta dhexana de waa loo soo dalacaayo demotionka meesha lagu qaato ma noqonayso xafiiska maayarku meesha qofka la ganaaxay lagu ganaaxo inuu daaradeeda taagtaagnada ma noqonayso waxay daad ugu soo dalacdade odagaasimo waaxid ama head unit aad noqotade laakiin in marka lagu degmadii iska soo kaa erido lagu dhaarudo xarunta dhexe taagnow de waxaas waa dhaqamo anuu nidaamka dowliga meela kaga jirta mataana waan bedelaynaa inshaalla gudoomiyuhuna uu ogi ninku hayn kari waayo bartaas ku eriya xallayaalo wuxuu uga baahanya wuu soo qorayaa dembigu ku eedeen si uu soo qoraya executivekuna warqadda kofar kumay saaray aduu iska tegaya qofkaas haddaad laakiin sharfanaato ood shaqalahaada qabsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaad sharaf iyo karaamo ku dalacdo insha allahu tacaala marka wanaagaadee gudugu inoo horseedayna waa taa inaguna wan la dhaqaaqaynaa waa inu dhaqaaqaa markaa saa wada soconaa dee waa inoo iyo saaka iyo dadkii aynu u tagno iyo si wanaagsan inu cashuurteenu u weydiisano iyo rajadeenu ahayna inay khasnadu inoo buuxsamaan iyo shaqada la qabanayo degmadan laga qabanayo degmooyinka laga qabanayo oo markaa islaban laabta insha allahu tacala mashaariic badan baa inoo socoto waa aragteen waynu sii fara badinaynaa waxa laynaga sugayo iyo waxaynu haynun baa kala badane dadaal inaguma yara xildhibaanadii dee degmada ka soo baxay dadku doorteen baa halkan taagan waxaan shacabkayga ka codsanayaa kaa dooratay baa kula hadlayo ku barayaa aan kuu shaqeeya cashuurta soo bixile inaad dhawaaqaas idin soo gaadho oo na aqbashaan degmadan iyo gobonimadeeda marka shaqada maanta aynu soo dhammaynana ducadiida halkan bay taallaa oo halkan baa imanaysaano 12 halkan baa imanaysaan iyaduna intaasna waa dee maaragtay waa dee guddigan dee maaragtay waa sababtan guddiga u ammaanayo garashada wanaagga markaad hadhow soo rawaxdaan halkan unbaa imanaysaan baabuurta halkan baydi keenaysa darawaladuna way maqlayaan inta halka marka halkan idin keeno ee qadaysaan baydu markaas ka rawaxi doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.